soo dhaweynaya wasiirka caafimaadka. Anigu markaan yaraayeen ordi jira, marka waan fadhinayaa. Waxa ninkan waa abwaan, waad aragteen suu gabyaayo, anigu ma gabyi karo. Ninkaa hadal badanna waxaa la yidhaha habeen cadow waxaan ka qaadanayaa. Marka meelo kalena waga xoog badana, laakiin dhinacaasi waa laga xoog badan yahay. Waxaa jirtay hees aan dhegaysanaya ayaan dhexdaas oo aan jeclahay oo dhahaysa: Soomaalida kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Waxaan isleeyahay hadda analogigaasi wuxuu tusayaa inaan soo marnay kadeed, ka baxnay, kufnay, dhacnay, jabnay, kabanayna. Laakiin hadirtaan Soomaaliya marka hadda waxay ka baxaysaa dhibkii ilaa iyo 1991 aan ku jirnay. Laakiin jabkii iyo dhibaatadii aan soo marnay caafimaadka marka loo fiiriyo, maxaa la soo gaaray? Isbitaaladii oo dhan oo wada burburay ama wax yar ay ka taagan yihiin, dhaqaatiirtii iyo dadkii umulisadii ama neersigii oo waddanka ka wada baxay oo banaanka wada baxay, shaqaalihii oo dhan oo iyagana waddanka ka cararay, hadday joogeenna xirfad kale meelaha ka raadsado shaqo kale qabanayeen. Markii la yidhi wasaaraddii ha la sameeyo in laga shaqeeyo wasaaraddii cabsi dadkii ay ka baqayaan inay dhahaan waxaan u shaqeynaa dowladda maadaama la tooganayo ama la dilaayo, aan weyno dad wasaaraddii ka shaqeeya. Waxay ku qasabtay markii wasiiradii naga horeeyay berigii hore dad aan lahayn xirfadii loo baahnaa oo awooday una cabsanayna markaas inay wasaaradda soo galaan inay wasaaraddii yimaadaan. Waxaan u tegay wasaarad 82 qofood ay xafiiska ka shaqeeyaan ilaa iyo 80 kalena ay banaanka ka shaqeeyaan. Laakiin dadka aan kala bixi karo, ila shaqeyn kara maanta, aan waxuursan karo ay yaryihiin. Percentage yar ayaa shaqada u diro ka qabsan karaa. Qofkii hadduu joogo xitaa xirfad lahaa, meeshii uu ku habboonaa ma joogo. Haddaan ka qaadi lahaa dhibaata ka jirta waddanka hadirtaan, waxaa lagu jiraa waqti transition aan rabno inaan degno, aan is-aaminno annaga, nabadiina ay dhalato. Marka qofna kama caraysiin kartid, qofna kama qaadi kartid. Hal qofada shaqada ka qaado, 100 xildhibaana ku imanaysa, qabiilkiisa ku imaanayo, walaaqiya ku imaanayo, ma qaadi kartid. Adigii marka waxaad qalqalad gelaysaa. Marka waxaa is leedahay waxaasoo dadan hadda aan u tegi karaa ama u sheegi karaa, mise waan iska aamusaya qofkaygaan iska haystaa. Marka dhibkaasaan ku jirnaa. Taas waxaa noo sii dheer miisaaniyaddii. Miisaaniyadda waddanka inta la siiyo caafimaadka aaday u yarta, waa wax yar. Waxaa laga yaabaa in la siiyo inta shaqaalaha keliya iyo bixisaa. Hadaaya waxaan maqlayaa qof lahaa dadka masaakiinta ah isbitaalka lacag la-aanan maxaa tegi jirnay, waana la daaweyn jiray, lacag la-aanan ku baran jirnay. Wax lacag la-aan yiraahda ma jirto, waa inay dowladda ama wax siisaa ama insurance uu jiraa meel ka soo galaan ama dadka ay la baxaan. Dowladdii awood ma laha maanta ay wasaaraddii ay lacag ku siiso dadkiisi lacag la-aan ay loo siiyo daryeelkii caafimaad. Waxay noqonaysaa marka dadna in laga qaado, dadna la yidhaahda ma awoodaan hal iska daayo. Marka waxaan hubaal ah aan idiin xaqiijinayaa 30% isbitaalada maanta ku yaalla waddanka inay u adeegaan dadka lacagta aanan haysan oo masaakiinta ah, free of charge inuu yahay, ishinaysa lacag aysan ka qaadin. Ma yeeli karaan dadko dhan lacag la-aan uga dhigaan, kas wixii waa inay socdaan shaqadii socotaa. Taasi waa taas. Waxaan ilaa iyo hadda ognahay 70% dad badan oo ku nool weliba baadiyaha inaysan helin adeeg caafimaad oo tayo leh ma jiro. Gabdhaha badankooda intay dhalaan iyo isku furmaan dhibaatooyin badanaa ku dhacda. Dad badanoo waxaa jira cudur ku dhacay ama wax ku dhacay dhowr iyo 10 sano ama dhowr sano ku nool meesha ku jira oo aanan haysan awoodu banaanka ku baxo ama isku daaweeyo. Dhaqaatiirtii loo baahnaa xirfad lahaana waddanka ma joogaan. Waxaa kaloo taa ECDR xaaladda dhabta ah ee waddanka hadda jira waa. Waxaa noo sii dheer lacag la-aanta waan idiin sheegay. Iskoollada wax lagu dhigo dadkii lagu tababari lahaa oo dadkii shaqaalaha wasaaraddii soo geli lahaa ama la soo celin lahaa hadday furfurmanayaan jaamacado. Qaarkood tayadooda fiican tahay, qaarkood tayadooda aanan ogeyn siday tahay. Weli ma haysano system ama siyaasad ama sharci aan ku kala bixino dhahno kani waa shaqaynaya, waa jaamacad fiican, wax fiican soo saaraya, kana ma shaqaynaya, laakiin way ku tali jirna waa soo soconaa. Marka waxaasoo dhan inta loo dhiibay lacag ma jirtanana la yidhi. Abnigiina aada ogtihiin siduu yahay, waxaana la yidhi shaqeeya. Alla waxaa qaban kartid qabtaa. Lacagaha badankooda noo yimaada Soomaaliya waxay soo maraan international NGOs la soo siiyaa ururadan banaanka ka yimaada keena lacagta. Ayagaa ballaan ka sameeya oo sheega meesha lacagtan ay ku baxayso. Marmarka qaar ma ka warqabno waxay sameynayaan inay sameeyeen oo kale, sababtoo ah kuma dhex jirno kama warqabno. Dadan ballaankii ku jirin aan leeyahay hada xoogaa yar waa English ugu galgalo Soomaaliyan ku lahay.
planning هذا ku jirin service delivery هذا ku jirin shaqadii la sameeyay ana ku jirin monitoring evaluation oo baahan tahay inaad ku jirto hadaan ku jirin taasina aad ka warqabin ma xaqiijin kartid dadka macaqti waxa sheegayaan inay ku bixinayaan inay ku bixiyaan marka iyagiina dagaalan ku hayna xaleena waxa hadhay aan idin aragno meesha lacag tamarinaysan iyo meesha uu socotaan waxa sidoo kale noo furan awoodi shaqalana way ugu yartaa saaxadeedii markii hore idin sheegay waxa laga yaabaa dadka wasaaradda jooga oo dhan qolkii baxtaan kor u qaado sodon inay yihiin dad shaqadii loo diray kasoo bixi kara anigu mar wasiir aan ahay mar technical aan ahay mar shaqaalahan ka mid ahay meeshii la iga baahnaan kala because ma haysto qofkii ii qaban lahaa shaqooyinkii kale aan isku hanlayna maanta waxay qaban dhigaan waa kan tiimku ala socda way idin sheegayaan maxaan qaban oo dhan annaga iyo dhan waxa qof walba waxa laga yaabaa inuu qabto maxaa la dhihi jiray wax awooddiisa ka badan ama wax shaqadiisa ka badan in maalin kasta loo diro cabdicawad halkan ila fadhiyo ilaa iyo waqtigii maxamed ilaa hadartaan ka shaqeeya wasaaradda aan ku farxsanahay runtii inaan haysta at least qof khibrad intaas la eg inuu meesha joogo ii sheegaya mar waxaga qaldamaan iyo waxaan u baahda aan ku noqonayo isaga advice siinaya kusoo noqonayo markaa marka intaa waa sida aan ku jirno hadda dhibka ay wasaaradda naga haysta iyo sidaan ku shaqeyno annaga higsiga aan leenahay marka higsiga aan leenaha waxay tahay tababaro inaan dad tababarno ama banaanka aan u qaadno ama gudaha ku tababarno waa inaan dhaqaatiir iyo nurses iyo umulisooyin aan soo saarna waddanka soo saarnaa waddankana loo qeybiyaa inaan dhisno isbitaaladii waddanka ee burburay inaan qalab caafimaad dadka ku filan aan u keenno dad baa waxay ku jiibaan 20 sano ka hor sariirihii lasoo gaday isbitaalada yaal qaaraa ku jiifa qaaraa dhulka jiifa inaan helno qalabkii caafimaad inaan helno daawooyin tayo leh dadaa soo geliya daawooyin aanan ogeyn meelay ka yimaadeen percentagekii loogu dalaga daawada aanu ku jirin oo wax yar uu ku jiro ama qaar aanu ku leeyahay hadda factiga ma sheegi kara waxay waxa ilaa aan xaqiiqda helno qaar waxay ku leeyihiin daawooyin iyagaaba u keena dadka cudur intii ka daaweyn lahaayeen oo kale intaa markaan samaynayno waxaan ku dhinac wadnaa siyaasadii iyo sharcigii caafimaadka inaan hagaajino oon iyadana aan baarlamaanka marino golaha wasiirada marino kadibna baarlamaanka marino marka way iskarab socdaan waxaan kala daynayna maaha waisku dabwadnaa annagoo inta awooddan leegtahay waxaanoo dhan arna inaan samayno maxaa hadda noo qabsoomay marka waxaan samaynay daryeelka caafimaadka asaasiga ayaa waxaan ka furnay 11 gobol hadirtaan u bilowday waa 10 qaybood marka qayb bay isugu darsamayeen ilaa iyo inta ugu dambeysa xitaadantiisa la gaaro waxaa noo balaansan 5 gobol oo kale inaan ku darno waxaa keliya naga maqan 2 gobol inaan u helno lacagtii lagu samayn lahaa 11 gobol oo hadda laga sameeyo waxaa ka mid ah awdol waqooyi galbeed sanaag bari nugaal gudug tugdheer iyo gelgaduud gedo jubbada hoose iyo banaadir intaas hadda way ka socdaan caafimaadkii asaasiga ayaan ka bilownay meeshaasi 5 gobol oo hadda noo balaansan inaan samayno oo hadda balaankeena ugu jira waa shabeellada hoose shabeellada dhexe hiiraan bay iyo soo 2 gobolo naga maqan oo rabna inaan kusoo darnana waa jubbada dhexe iyo bakool blankan waa blan naga horeeyey haddii dadka isleeyihiin xisaa u yeeleen maxay kaoga tageen maxay wax sameeyeen waxaan u nimaanay blankii u yaala saa u samaysan annaga sidii ku dabagalna taasi waa taas waxaan ku faani karnaa hadda ilaa iyo markaan bilaan ilaa hadda waxaa dhacay 5 qaraax mise 6 qaraax dhacday intii qofood wax ku gaaray qaraxa ama waddankan ku daaweynay ama waddanka banaankeeda u qaadnay awal ma dhici jirin taas marka taasi waa wax wanaagsan oo soo kordhay oo wasaaradda caafimaadka ay wax ka qabatay taasi waa taas waxaan ku dadaalnay daawooyinkii waddanka yimid hadda waad arki doontaan anoo wareeganayo marka gobol kasoo dhac ka dhacaya daawooyinkii waddanka yimid yaa waxaan u qashax intaan u sameynay waxaan u qaybinay gobollada oo dhan gobol kasta waxaan rabnaa inuu gaaro wixii soo gaaro waddanka wixii soo gaaro dowladda qalabyo badan aan dalabnay oo rabnaa inaan gobollada u qaybino marka runtii waan dadaalaynaa waan shaqaynaynaa waxna ma haysano jil lacaga ma haysano idinku maxaa qaban kartaan marka ilan annaga unahna fiirinina idinka maxaa qaban kartaan waxaa qaban kartaan hadda waxaa ila hadlaaya wiil oo ilahaa qalabaan haynaa waddanka inaan keenno waxaan iga soo dhaweynaynaa annagaa codsiga samaynaynaa waad imanaysaan waad la imaanaysaan waddanka meesha la geynaya waadna raacaysaan waadna la qaybinaysaan waxaasoo kalaa samayn kartaan qalab inaad soo heshaan daawo inaad soo heshaan inaad xitaa dhaqaatiir aad la hadashaan oo tiraahdaan waddankeena volontary kusoo shaqeeya aada soo sameeya waddanka aad joogtaan annaga inaad sukaayo xistaan oo tiraahdaan waddankeena dhibkaasa hays maxaa u qaban karnaa idinka inaad bixisaan lacag oo tiraahdaan gobolkiina xitaa dhista anugu waxba igama gelin gobolkiina qof walba gobolkiisa xitaa ha dhisto gobolkaasaan waxaas aan ka samaynayaa wasiir maxaan qaban karaa waad isoo dhaweynaynaa haddii xitaa wallaahi waxaan aaminsanahay
هل دولار قف كيف هذا في الصومالية وده كورن عفمات كي وحبرش دولار ما قام هين لكن من الكيلة يا هذا دولار بحسن أيام لو إذا وحن تجي وحن تجي محي هاي ماشي ما وطن كيني تاين لا أنا بشيء وحن تجي رواندا رواندا تجي رواندا وتجي استلين إسبابيين إس دباتيين والله هدي بس كوسا مين سوالف كوسا مين وحي سمين وحلي راهدو one pound donation one dollar donation one dollar campaign سمين ay waxa ay ku qabteen dadkii dhibaatooyinka ku gaaray oo dhan iskoola ku geeyeen guriyo gurseen mamleen kirs ma awood weyn Soomaaliya hadaan nahay Soomaali hal dollar inay iska qaadmo oo wadankii wax ku qabno leen maalinka staba maqaayadan fadhina anigu baan ku jiraa anigu diaspora ahaan ka tirsan oo dadka ku noqday maalinka salaaga naga baxayso hal dollar hadii aan sameysano campaign 1 dollar lacagta wulinka idinka ka qaybinaa idinka iimaanaay qofkii wax keena problem uu ku jiraa corruption ay jiraa guriyo wax wala qaadana warkaale imu wadu lacagta wax ku qabo dadkii wax ku qabanay ka qayb galay laakiin bixin ma koray marka Soomaaliya ee hasugina in laydi shaqeeyo hasugina wadankiyo nabad oo nadiif oo at ku saxaysanaysa inaad tagtaan waxa la kaga baahan yahay hawsha aan ku jirno aan u bareernay in lagu dili karo maalin kasta every day wad maqlaysa hebel aan dilal ga yaabana maqashan waxa ku meesha fadhiya qof aan baxayn in ilaahdo imaada wadankii ka wada shaqeeya ma iman kartaan Soomaali maad qursanaysan oo fahmi kara quba joogtaan waxba idinku xirxin nagu dhaqaaleeyo wuxuu nagu siiya nala qabta shaqadii afka xitaa waa wax dhan xitaa haddaad tiraahdaan war heer qofkii wax xun wada aad naga cilisaan oo wax u sheegtaan xitaa xubeen oo taraysa marka garabna siiya wadankeena hagaagsano gurigaaga guri ku noqonaa xaqad u noqonaa inaad barid ku ligeyna waad mahadsantii sana Saga, you know.
soo qabatay